waxaan rabaa markan inaan u yeedho ugaaska karanle ugaas muxuddiin ku soo dhowo ugaas muxuddiin. بسم الله الرحمن الرحيم. أمان أنت ماشي فرد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدشة ماشي كقرن والله ركبة وحي كبحين وحي إن لقى هذا الله ربي من الله ربو إن لقى بحو مقالة عن حمر لما كلا لك والله ودقين هاي والله جوغا والله سلد دقين هاي ركا وحي كصفرا إذو ساسا inaan waxba laga soo qaadin oo maamul goboleedyada la dhisoo kara aan maamul goboleed la siin ragga guurdaaya dadka joogana aan kala jeclaynin inay joogaan iyo inay maqan yihiin ay sugmitoon ogeynba. Markaa ruuxoo kelmadow yidhi in loo dakaneeyo ma fiicna. Madashana waxaa waaye qodob in laga hadla la rabay in laga gudbo qodobkaas la gala maaha qodob kale. taasana burjas ka bixinaya wixii ayo halkii inoo hadalkeedii yirina anaa burjas ka bixinayo kelmaddaas oo ka soo baxday anaa curadkiisii anaa ka weyn anaa kelmaddaas ka bixiyey adinkana mar dambe afkiina yeesha ka yeerin xamara la kala leeyahay ama xamara la cadaafadayna intaad ka tooba keena mid waa middaas. Midda kale oo kelmadaha badimaayo waqti dambe la joogaa waa la dhibaataysan yahay dadku salaada shaqo leeyahay. Waxaan kaloo kaamay intaan u yeertay oo intaan isu keentay oo i fikirtay madla laga leeyahay ama ingiriiska ama london ama america ama sweden noo imaan jiray oo xod naga aruuri jiray. Middaan xodkii ay naga qaado waxaan u imaahaynaa maka mukarabana u imaahaynaa aan leena xaadaydiina waran taasna waa u mahad celinayaa aad baana u mahad celinayaa. Midda kale waxaan madasha u dhiibaa anagu ma arki karno laakiin madashu waa arki kartaa dowladda. War dowladdu ha la tashato odayaasha dhaqanka ee ayaga soo saaray ee u dagaalamay irday ka xirteen odayaasha. Taas waxaan u diraynaa madashaan u diraynaa wiilal yar yar oo bannaanka ka yimid oy bannaanka ka dalbeen inay la tali ka dhigtaan aaday noola qaldan tahay ceebna ay nala tahay. Marka dib ha isugu noqoto laba nimoo dhallinyaro waaye maskaxdooda hadda jiyaano waana taageersanahay dowladda annagu ma diidan garabkeedan taagannahay wixii wax u dhibahana dhibaaya. Taasna intaasaan ku dhameeyey warkeyguna halkaasuu ku eegyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.